habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: howlgelinayay guddiga hoggaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso ammaanka qaranka oo maanta Muqdisho ka furmay; Somaliland oo sheegta inaan la cafin doonin dadka ka qayb qaadanaya siyaasadda Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland; inteeda kale waxaan ka soo tibin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed oo dib uga noqday jiidda hore ee dagaalka. Habeen wanaagsan, waxaad hesheen dulmarka wararkeenna fiidnimo. Haatanna warkii oo dhanna. Shirka lagu howlgelinayo guddiga hoggaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga qaranka ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ay ka qayb galeen wasiirro iyo sidoo kale tayaasha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, kaasi oo intiisa badan looga hadlayay arrimaha ku aadan ammaanka. Waxaana shirkani qayb ka ahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawaa iyo sidoo kale wasiirka gaashaaniga iyo wasiirka amniga iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha amniga, kuwaasi oo qayb ka ahay shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlayo ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey mas-uuliyiinta ka qayb galay ee ugu horreeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaasi oo dhammaantooda ka hadlay waxyaabaha shirkani uu daaran yahay. Sida aad u socotaan, waxa laga hadlayo waa amniga dalka. Amniga dalkana waxaa sugan kara hay-adaha guud ahaan amniga u xilsaaran ama heer federaal ha ahaadaan ama heer isteed ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshihii STB-ga wuxuu sal u noqon doonaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana waxaan shaki ku jirin oo dowladda federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qayb qaataan hal dhinacna loo jiheeyo in guul laga gaarayo. Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano gudahooda dowlooyina isbabedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskuga jira militariga, booliiska, nabasugadii usluub. Waxaan leenahay ciidamo aad u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay siyaraysinina aqoon badan ay idinku jirta, waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku samaysaan qorshayaalkii Soomaaliya horey u samaysay STB-1-kii, midki review lagu sameeyey, concept of operationadii fara badan oo aad diyaariseen, iyo qorsha oo guud oo caalamka aan u diri karno. Aan leenahay Soomaaliya optionkana qaadatay, haana nagu taagano yaan idinka sugayna. Waxaan wada ogsoonahay waxaa la soo maray process aad u dheer. Codkaas waxay u dambeeyeen warbixintii uu wariyeheenna shirka amniga uga hadlayay ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wejiga koowaad ee shirka la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Fiisooni, waxaa laga daafuray wejiga koowaad ee shirweynihii looga hadlayay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii looga hortagi lahaa. Waa isoo agaasintay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, islamarkaana goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedyada qaarkood. Sidoo kale shirkan waxaa ku sugnaa dhallinyarada aqoon-yahannada ee wax ku bartay gudaha dalka, gaar ahaan kuwa bartay sharciga cadaaladda. Ujeedka ugu weyn ee diradda lagu saaray shirka ayaa ahaa sidii dhallinyarada qudhooda ay ula dagaalami lahaayeen uguna wacyigelin lahaayeen bulshada musuqmaasuqa. Markii shirka la gudagalay, waxaa ugu horeyn daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda in la yareeyo isla markaana lala dagaalamo musuqmaasuqa si hal unug oo dowladda ka mid a ama bulshada ka mid a ama shacabka ka midihi ama hal qof ma samayn karo isbeddel muuqda oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka
iyo ka hortagga musuqmaasuqa waxaa loo baahan yahay wada jir, waxaa loo baahan yahay wada socod, waxaa loo baahan yahay siyaasad iyo qorshe habaysan oo maaragtay lagu ciqaabo, lagu cambaareeyo cid kasta oo ku lug leh maaragtay arrimahaas. Mar labaad waxaan idinka mahadcelinayaa ajiibista aad soo ajiibteen iyo maaragtay imaanshaha iyo ka soo qaybgalka munaasabadan maanta inoo bilaabantay berita haddii la yidhaahdo gabagaboobi doonta. Qaybaha dhexe ee shirka ayaa lagu soo bandhigay dood si aad ah loogu gurfeynaya sidii musuqa ah loola dagaalami lahaa. Dhallinyaradii joogtayna ay su'aalo weydiinayeen mas-uuliyiintii madasha ku sugnayd. Su'aashiis weydiintu mudanaa marka waxay tahay where your problem exists, xaguu problemka ka jiraa? Sidee hay-adaha dowladda, su'aalaha garsoorka ama hay-adaha kale ee club ay u kala madax bannaan karaan oo corruptionka siyaasadeed, dabcan corruptionka hantida waxaa ka culus corruptionka awoodda iyo lagu tagay falo siyaasadda. Haddaba door intee le'eg bay dhalinyarada ka qaadan karaan la dagaalanka musuqmaasuqa? Waa kuwan qaarkood aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha dalsan. Oo musuqa wuxuu ka bilaabaa waxaa waay musuq cadaalad darro la sameeyay waay. Qofka inuu cadaaladda baro, xitaa haduu qof oo famil iyo reer lahayaa xitaa uu caruurtiisa baro cadaaladda. Runtii la dagaalanka musuqmaasuqa dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin waa door aad iyo aad u muhiim u ah, maadaama yihiin dhalinyaradu jiilkii soo kobcayay. Runtii aad iyo aad ay u adag tahay in hadartaan musuqmaasuqana la dagaalamo. Soomaaliya hore wuxuu u tiray balaayo madax la qabtay leedahay ama jaal la qabta ma laha, maadaama ani hadartaan musuqmaasuqana meel baahsan si maraayo, anagana waxaa waajib nagu ah inaa ka hortagno. Musuqmaasuq waxaa keeni karayo ma ahanti la xaday, waxaa keeni karto shaqaalaysiinta kambaniyada dowladda. Maalinimada biraha ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey Muqdisho wajiga labaad ee shirka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay markaasi soo agaasintay wasaaradda cadaaladda iyadoona la filayo in ay markaasi soo xiraan shirkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Soomaaliland waxa ay sheegtay in aan la cafi doonin dadka ka qayb qaata siyaasadda iyo arrimaha kale ee Soomaaliya ee asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland. War qoraalo oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee Dalsan TV ayaa u dhignaa sida tan. Markaan arkay go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee ku taariikhaysan 11ka bisha 10aad 2003, ujeedadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreetada madaxweyne ee ku taariikhaysan 29ka bisha 10aad 2003 ee lagu baahiyay go'aanka ay wada jirka ku soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada, markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qaranimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan ku qancay inay tahay dambi khiyaano qaran oo lid ku ah qaranimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan soo saaray nambar 1, qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noqdo mas'uul dowladda, shicib, urur, asxaab, aqoonyahan madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dambi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka 1aad iyo 2aad ee go'aanka labada gole. 2, xukuumadda oo kaliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ku jirto ee aan ka hor imanayn jiritaanka qaranimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-2 ee 2012. 3, qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamad awood u leh oo aan xukun maxkamadeed ku dhicin.